waa galabnimo jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Diseembar sanadka 2022-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Muuse Suudiye Lixow iyo General Tuur Yare oo kulan ay yeesheen oo albaabada u xirnaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidankii badbaado qaran. Muuse Suudiye ayaa dareen xanuun badan ka muujiyey dhabihii loo maray kursigii uu Tuur Yare u taagnaa ee hoob 67, kaas oo iminka ku dhawaaqistay natiijadiisa la hakiyey kadib markii hoggaanka Fila Soomaaliya iyo kan galmudugay u xoogeen Yaasiin Fari oo ah taliyaha ku meelgaarka ah ee NISA kuna eedaysan dilka Ikraan Tahliil Faarax. Sida ilo xog ogaal ah ay sheegayaan, labada nin ayaa intii uu socday kulankooda ka dhawaajiyey inay qaadayaan tallaabo haddii la hakin waayo doorashada boobka ku sifooda ee dalka ka socda, iyadoo qorshahoodii koowaad uu yahay sidii ay gudaha caasimadda ugu soo dhaweyn lahaayeen ciidanka badbaado qaran ee ku sugan saldhigyada shabeellooyinka ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tuur Yare oo wada hadalka kadib qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa sheegay in kulankooda uu daarnaa sidii loo badbaadin lahaa dalka oo iminka ku sugan xaalad aad u cakiran, waxaana uu tilmaamay in dhawo kasta ay u marayaan joojinta waxa socda ee magaca doorashada hubaan. Kulanka Xaaji Muuse Suudiye Lixow iyo General Tuur Yare ayaa noqday mid hadal heen badan ka dhex abuuray gudaha magaalada Muqdisho, maadaama hore ay kaalin muuqata ugu lahaayeen labadooda imaanshihii ciidanka badbaado qaran oo iyagoo horkacaya Muqdisho soo galay dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkan, xilligaas oo ay ka dhiidhiyeen muddo kordhin sharci dara ah oo uu samaystay Farmaajo. Xaaji Muuse Suudiye Lixow oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada degta magaalada Muqdisho, xubinna ka ah golaha aqalka sare, ayaa ah nin xog ogaal u ah dhagarta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waana tan keentay inay cabsi ka muujiyaan senatarka iyagoo hore ugu guuldareystay inay afduubtaan kursiga uu aqalka sare ku lahaa Xaajiga. Cali Yare oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, ahna nin si indha la'aana uga adeega danaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayaa qoraal digasha ah oo uu la wadaagay asxaabtiisa Facebook ku tilmaamay kulanka labada dhinac mid la yaab leh, waxaana isagoo weeraraya Xaaji Muuse Suudiye iyo Tuur Yare uu sheegay inay yihiin rag aan looga baranin ka shaqeynta cadaaladda iyo dowladnimada, iyadoo badi dadka qoraalkaasi ka aragtay Cali ay hadalkiisa ku micneeyeen mid madaxtooyada looga soo dhiibay. Kala shakigii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay xubnaha midooda musharaxiinta oo haatan doonaya inay Muqdisho ku qabtaan doorasho ka madax bannaan midda Finland Soomaaliya. Xubna ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa Finland Soomaaliya xiriir hoose la yeeshay, isla markaana doonaya in qorshayaasha ay maleegayaan xubnaha midooda musharaxiinta gebi ahaanba la burburiyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ayaa wada hadalanka taleefanka la yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaana xoga badan oo isdhaafsadeen waxaa la sheegay in haatan Finland Soomaaliya ay doonayso in laba garab ay u kala jabiso midooda musharaxiinta, maadaama madaxa ololaha Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir cabsi xoogan uu ka qabo in qorshaha ay maleegayaan midooda musharaxiinta uu saameyn ballaaran ku yeesho dib u soo laabashada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midooda musharaxiinta ayaa kala shakigan soo kala dhex galay waxa uu ku yeeshay saameyn ballaaran iyadoona haatan shirka dhowaan ka bilaabanaya Muqdisho ee uu ku soo biiray ra-iisul wasaare hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana mid ah musharaxiintu taagan xilka madaxweynaha, la filayo kuwa daacadda ah iyo kuwa aan daacadda ahaynba in laba garab ay kala noqdaan, isla markaana xubnaha Finland Soomaaliya taabacsan ee sida jaajuusnimada leh uga qaybgalaya shirarka xubnaha midooda musharaxiinta, la filayo in gebi ahaanba laga saaro meeshaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in haatan kulamo kala duwan uu soconayo madaxweynayaashi hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha midooda musharaxiinta madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarkeeda ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kuwaasi oo ka arinsanaya sida laga yeelayo faragelinta midooda musharaxiinta haatan lagu hayo Finland Soomaaliya ay doonayso in laba garab ay u kala jabiso. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa xogta waxaan ku helnay inuu ku taliyey in fursado la siiyo xubnaha Finland Soomaaliya xaggooda u badanaya, isla markaana looga digo in door wanaagsan ay ka qaataan burburinta dalkan oo haatan ay ka wantoobaan falalka cawaaqib xumada leh ee Finland Soomaaliya ku doonayso inay ku curyaamiso doorashooyinka dalkan haatan ka bilowday. Lama oga khilaafkan soo kala dhex galay xubnaha midooda musharaxiinta sida uu saameyn ugu yeelan doono qorshahooda, balse waxaan ka warsugi doonaa wixii waroo soo kordho ku aadan khilaafkan hoose ee midooda musharaxiinta soo kala dhex galay, kaasi oo uu sababay kala shaki xubnahan soo kala dhex galay.
kulan looga hadlay amniga gobolka Bari ayaa si gaar ah waxa diirada lagu saaray xaaladaha ka jira magaalada Boosaaso waxina saraakiishu beeniyeen wararka sheegaya in xiisad dagaal magaalada Boosaaso haatan ay ka taagantahay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Yusuf Abwaan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dhawaan la soo gabagabeyn doono khilaafka ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyay agaasimihii hay'adda nabad sugidda ee Puntland Maxamuud Ismaan Diano gudoomiye Cabdi Samad ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay burburinta dawladnimada Puntland isagoo ku dhawaaqay howlgal amni xaqiijin ah oo Boosaaso ciidamada la faray inay ku dhaqaaqaan isla markaana amray inaan hub lagu dhex qaadan karin magaalada Boosaaso muddooyinkii la soo dhaafay Boosaaso ah xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kaasoo cabsi ku beeray shacabka ku dhaqan magaaladaasi Boosaaso Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa qorsheynaya in la joojiyo doorashooyinka dalka kadib markii ay qaadacaan xubnaha midowga musharaxiinta Soomaaliya. Midowga musharaxiinta ayaa bayaanay soo saareen 7kii bishii November waxay ku cadeeyeen inaysan raali ka ahayn aqbalayn qaybna aysan ka noqon doonin baabka socda ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed laguna burburinayo geedi socodkii nabadda iyo dhismaha dawladnimada. Si kastaba ila wariye aad ugu dhow xafiiska Roobla ayaa sirta meedii uu sheegay in qaadacada mucaaradka Roble aysan wax ka bedelayn mowqifkiisa ku aadan si socoshada doorashooyinka dalka iyo cabashooyinka jira in la xaliyo sidaan xogta ku helnay Roble ayaa qaba in hadii ay jiraan kuraas si qaldan loo maamulay ama si gaar ah loogu murunsan yahay in mid mid loo eego balse aysan sax ahayn in dhammaan doorashada dalka la joojiyo isbeddelka ku yimid Roble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii bishii October uu ku dalka qadar halkaasii oo wararku ay sheegayaan in dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo farmaajo isla markaana lacag malaayiin dollar ah uu ka soo qaatay gudahan saaxiibadan jecelnahay inta ayan ku soo afmeeriya warkeed ka daawanaysan janaalka sirta media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo sirta media sirta media Waxa jira arlada Sirta media Sirta media Sirta media Waagi bar yaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada